xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay u kuurgalayay halka uu marayo mashruuca biyo ballaaninta oo soo taxnaa sanadihii ugu dambeeyay isla markaasina shacabka Soomaaliland u wulayeen sidii ay mar un u heli lahaayeen biyo ku filan gacanta ay ku hayaan mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo shaqaalaha hoosaadka wakaaladda biyaha Hargeysa oo dhankoodu ka go'antahay sidii ay shacabka Hargeysa ku dhaqani ay u heli lahaayeen biyo ku filan waxa ay saaka subaxii hore u jarmaadeen afar barkadood oo ku yaala xilifyada kala duwan ee magaalada Hargeysa gaar ahaan buuraha kala ah ina dhaxar gantaalaha masalaha sidoo kale singasingaha masaafaha kala dhacaya xilifyada magaalada Hargeysa waxaana mas'uuliyiintaasi ka socotay golaha guurtida ugu warbixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale injineero kamida injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa mashruuca biyaha magaalada gudahiisa ujeedadiisu waxay tahay magaaladu inay si siman biyaha u hesho systemkuna u ka fargareeyo marka magaaladu waxa qorsheysan in laga dhiso 9 barkadood oo cusub shan waxa dhisay mashruuca jarmalka 4 waxa dhisay mashruuca maalgelisa Coca-Cola Africa Foundation imika waxay shaqadiisu bilaabantay socotay muddooyinkii ugu dambeeyay ilaa bishii April sanadkan sii dhamaanaya bishii 4 mashruuca Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso ana fulinayso shirkadan talyaaniga TS loo soo gaabiyay magaalada Terzo d'Italia waxa dhismahooda bilaabmay oo muddo soo socday 4 barkadood ay dhisayso 4 barkadood oo ka kala dhisan gantaalaha iyo maxaan raadaa laba ka dhismaya maxaan Axmed Dagax ina naxar iyo masalaha tan naxar buurta hoosteeda iyo tan masalaha aeriyo ah tangigan kor u qaadan oo tangigu xaq ugu sareeyso uu noqon doono meesha ugu sareysana ah airportka iyo aagana waraabin doona kale afraadna ay tahay halka singasingaha oo inuu imi ka tigi doono marka 4 barkood bay shaqadu socotaa systemkoodi piping kuna uu ku xigi doonaa uu la bilaabin doonaa aan mashruuca biyuhu runtii waa dad mashruuc muhiim ah oo taariikhi ah oo labada xukuumadooda iskaga dambeeya xukuumadii kulmiye hore iyo xukuumadan dambe oo gaamiyay xukuumadii kulmiye hore oo gaaminay madaxweyne Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo iyo xukuumada imika uu hormood ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid runtii taariikh noqon doona waana hawl ballaaran runtii oo runtii dewa infrastructure oo dhibaatooyinkeeda la culayskeeda la marka sanadkii ugu dambeeyayna guud ahaan aan ku shaqeynaynay sidii loo soo gabagabeyn lahaa mashruuca magaalada dibadeeda geedeeble isla markaanta dib u qaabeyn loogu sameyn lahaa shaqada wixii dib u qaabeyn u baahan midna sida shirkadihii shaqadu ay ku adkaato kale loo bedeli lahaa runtii sidoo kale waxa iyaguna dhankooga ka hadlay mas'uuliyiintii ka socotay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland waxana hadaladoodii ka mid ahaa socodkeygan wuxuu daaran yahay uu xogagaal noqoshadii hore ee aanu qoraal ahaan iyo warbixin ahaan ka dhigisnay inaanu aragno shaqada imika socota halka ay marayso shaqadan socota halka ay marayso kulli warbixin aanu golaha ku celinayna waxaanu maanta u soconaynaa inaanu si aragno si aanu waxaan la taaban karo de shaqadu halka ay marayso iyo warbixintina uu baqray uu siiyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ee iyo fahamka weyn ee uu maareeyaha wakaaladuna insha Allah uu ku jiro de Ilaahay ba qiimaha biyuhu leeyihiin kitaabkiisa quraanka ku sheegay dhul dhintay baan ku noolaynaa buu intaanu Ilaahay April May we were going to finish this reservoir and before in January February to start a line connecting this reservoir to Shekomar Xamse Chaam Xuseen Awowo Star TV Hargeysa